waraysiyadii aan ka qaadnay labadii halgamaa ee waaweynaa taasoo aad waxyaabo badan aad ii sheegtay marka waxaan doonayaa horta sidaad u aragtay labada halgame waraysigoodii marka ugu horeysa waa mahadsantahay saaxiibkii axmed yaasiin runtii labada oday ee aad maaragtay barnaamijka fool ka fool barnaamijka horta macno badan ii samaynaya maaragtay yacni labada qof inta badan macno badan ma sameeyaan laakiin barnaamijkan miisaanka uu leeyahay iyo waxa lagaga hadlayo iyo dadka ka hadlaya yacni barnaamijku u hoos garaynayo ayaa horta wax cajaa'iba ah marka barnaamijkan yacni fool ka fool in maaragtaa la sameeyo waa mid aad iyo aad u qiimo badan runtii araa iyo aragtiyo kala duwan in inta laysaga horkeeno ay waxyaabaha iyaga danahooda ay ka wada hadlaan oo midba dhinaca uu ka taagan yahay uu soo bandhigo kadibna meel dhexe laysugu yimaado yacni barnaamijku taasuu dhiirigelinayaa inta badanna dhaqanka ama dabeecadaha soomaalida waxaad moodaa in maaragtaayto barnaamijka noocan oo kale ah oo xitaa noqon kara nooc dib u heshiisiin ah kooxihii iskhilaafay ama ururadii dhexdooda iskhilaafay ama mucaarad iyo muxaafad dowladeed oo kala irdhaysnaa in maaragtaayto xubno laysaga keeno yacni waa barnaamij runtii aad u macno badan barnaamij aad u miisaan culus waa barnaamij aan rajaynayo in uu isu keeni doono mucaaradaad iyo dowlado soomaaliyeed oo intooda badan aan wada hadlay sida jabuuti iyo mucaaradkeeda oo kale in midba dhinac laga keeno somalilan iyo mucaaradkeeda oo kale markaan mucaaradka somalilan leeyahay yacni faysal kuma jiro maxaanku idhaahdaayto deegaanka soomaalida iyo mucaaradkeeda oo kale yacni mucaaradaadka noocaasa iyo xukuumadaha noocaasa barnaamij isu keeni kara ayaan u arkaa haddii aan usoo gudbaa marka dhinacasaxweye intaadan ka gudbin waxaan rabnaa inaad shacabkan aan u cadayna adigana aad usii cadaysid barnaamijka waxaan ku bilownay onlf iyo mucaaradkeeda taas macnaheedu ma aha inaan mucaaradada kale aynan safka aynan kusoo jirin iyo madaxweyneyaashii hore ee soomaalida ah marka taasiyo kuwa hadda joogaba marka waa barnaamijka foolku foolku waxa weeye haddaad fikirkaaga difaaci karta ama ha khaldanaado ama ha saxsanaado dood way furan tahay soo taas weye macnaheedu soo maa ha muhimmaddu waa middaa weeye okay marka odayaasha lagu bilaabay labada oday runtii ninka la yidhaahdo maxamed ismaaciil cumar iyo ninka la yidhaahdo xuseen nuur waa laba mas-uul oo aan labadaba anigu runtii la soo shaqeeyey oo aan wax badan isla soo kifaaxnay gaar ahaan xuseen nuur oo ah dee hoggaankii ugu dambeeyey ee warfaafinta ee onlf oo aan agaasimihiisa ahaa oo maxaanku idhaahdaayto markii dambana xaggaa iyo jigjiga u jaqaafiyey halkaasaan ku kala hadhnay aniga iyo maxaanku idhaahdaayto waa la kala baytin maalay laba nin oo marka aan aqaano laba nin oo lexe jeclaalayaal ah laba nin oo runtii halgankan qiimo weyn ku leh macno weyn ku leh dadkan yacni deegaanka soomaalidana haddii dad ay taariikh ku dhex leeyihiin kuwii mudnaa abay ahaayeen laakiin waayaha adduunka iyo waqtigaa kala geeyey oo maxaanku idhaahdaayto dee culayskii ururka soo fuulay iyo isbeddelkii etoobiya ka yimid iyo wixii yacni ururka intii sii badnayd ay qaadatay ayuunbaa lagu kala tegey laakiin dooda ay yeesheen waxay ahayd runtii weliba qaybta dambe ee dooda dood maaragta aad u fiican bay ahayd aadna dareemayso in wax badan yacni ay isku waafaqsan yihiin iyaga yacni qaabka ay u kala fog yihiin aragti ahaan haddana marka ay doodaan waxa ay isku diidan yihiin iyo waxa ay isku waafaqsan yihiin yacni boqolkiiba 75 waxaa la dhihi karaa waxa ay isku waafaqsan yihiin ayaa maaragtaayto muhiim ahayd tanina goldoloolooyin ama kala fogaansho jiray ayay meesha ka saaraysaa oo ay maaragtaayto bixinaysaa oo waxaa suuragal ah saaxiibadii waayuhu kala wadeen yacni dadkan aragtiyaha kala qaatay ninna wuxuu u arkaa warqori waan ku daalnay dadkeenni waa la baabi'iyey soomaalii yacni iyadaa
inoo ga daraatay Itoobiya oo dhibkii Itoobiyadii aan la diraynay kuwi walaalahayn ahaa ee aynu dabada la galeynay ba inoo ga daraaday meel aan ma aragtay ina qarin karta ama aan ku dhumanna ma jirtee bal aynu inaguna ugu yaraan dadkeenii badbaadinno een shabshablana waa lagu dayay bal shabshabla aan ku dayno ayaa aragtii ay oranaysaa oo aragtidii yaani gudoomiye een admiral maxamed umar cismaan madaxiisa allah raajiye ee iyo gudigiisa fulinta iyo golahiisa dhex ay qaateen ayaa ahay aragtina waa aragti aan kulli aad u shacab baxsanayn oo hormuud u yahay maxamed ismaaciil umar een oo ah anigu aragtida aan qabo taa maxamed umar cismaan oo midda aan qaba ah yacni yaa lagu kala duwanaaday marka mid waliba dhinac unbuu wax ka arkaa midna wuxuu yidhi war dadkeennii iyo dalkeennii way burbureen way baabe'een dadkii waa dhammaaday dad iyo duunyo iyo dal midna ma hadhin hadday sidan sii socotana yacni cadowgu dantii iyo ujeeddadii uu lahaa buu helayaa walaalkii soomaaliga ahaa ee aad garab ka dhigan lahaydna isagaa ka daraaday tigreega oo kuwii laga soo qabanayay hargeysa iyo garowe marka la keeno ayay tigreegu sii daynayeen waxyaabaqiimeeybay ka mid ahay marka labada oday aan dhammaysto labada oday waxa ay ku kala duwanaayeen waxa boqolkiiba boqol yacni ka badnaa ama boqolkiiba sideetan toddobaatan iyo shan yacni waxa ay isku waafaqsan yihiin inay mabaadi'du weli meeshii tahay war dalkani waa dalkeennii waa innagaa la rabaa inaan xukun qaabkeen u maraa aayakatashiga iyo masaalixda mid wuxuu leeyahay warmay qorigeennii aynu wadanno tan waa Itoobiya oo caqli kale ma leh oo iyadiiba qoriga ku kala xaajo qaadanaysa innaga boos inoogama bannaana aan qoriga ahayn kan kalena wuxuu uu yidhi war bal aan shabshable ku dayno oo halkaa aan xoogaa yar dhiigaysanno oo aynu xoogaa maaragtaayto tabaraysanno oo markaynu yacni inta un baa lagu kala duwan yahay lakin inta kale waa lagu midaysanaa barnaamijkuna aad buu muhiim u ahaa keliya halka dhaliil ee barnaamijka aan yacni dhinaca idinka xaggiinna inaad labada oday isku sii dayseen oo maxaan kula iyagu su'aala isweydiiyeen taana waxaad moodaa yacni farsamo ahaan in laga fiicnaa sababtoo ah iyagu isuma keenayaan marnaba haddaan la kala xakamaynin waa sax taas laakiin waxaan ugu talagalnay inay fikirkooda ay isku cabiraan haddii ay suurtagal tahay taasna waa qaybta ugu dambeysa dadko dhan ay ka helan adigana aad ka yareysha laakiin waan garanayaa meeshaad ka hadlaysid su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye halganka waxaan bilaawnay inaan soo bilaawnay halganka meeshuu ka yimaada dhaliilaha naloo soo sheegayay ee ka imaanayay ama walaalaheena waqooyiga ama walaalaheena mataqaanaa koonfurta waxay ahayd war halgankan waa loo soo wada halgamaya maxaad jooxa bas aad ugu ekayseen waadna maqashay dooda noocaas oo kale oo ka yimaaday maxay arrintaas kula tahay igu celi su'aasha mid oramahan meeshan yaan wuxuu qoray yaan garan la'aa oromoticha oromiya waa maasan tahay saaxib oromoticha haye iska wado meeshaa iska ninkana ku wareerinay meeshaan soo dhigna ninka wareerinaye halkaasa ku dirinaay waan soo dhaweynna walaalayna oromo waxa weeye halgankan aan ka hadlayno soomaalida kaleeto waxay leeyihiin war annaka maxaano loogu soo dari waayo halganka maxaa halganka loogu ekeysiiyey jooxa keliyaad meeshan waa lasoo wada halgamay doodaas xaggey maraysaa doodaasi aniga waxay ila tahay dood jaban oo aan macno lahayn qofka raba inuu diriro waxaa la iigu soo diri waay yacni haddii inta geel la qalo la kariyo la googooyo wax walba la hagaajiyo saxanka laguu soo saaro lagu soo hor dhigo ma in cun lagu yidhaahda haddana sugaysaa yacni waa eed aan macno lahayn oo madhalays awey magac reer buu wataa maxaan ku idhaahdaa dadkana looguma yeedhin onlef waa ogaadeen yacni waxaasi waa dooda madhalayska waa dooda dadka maaragtaayto aan yacni caqli kala haynin ee inay wax uun dhaliilaan ay shaqadooda tahay dadkaasa waxaa ka maqan haddiiba tan ay dhaliileen oo ay yacni u arkaan waxaan iyagu xaggooda inuusan ku habboonayn yacni dalka waa la wada leeyahay dhinaciisa intuu qaata magaca reerkiisa ama haddaan rabo magaca caruurtiisa mid ka mid a intuu samaysto
inu la tago oo ku dagaal galo oo deegaankiisa iyo dhulkiisa u dhinaciisa ka difaacdo ugu yaraan tuulada reer koodu leeyahay in uu isku dayo inuu difaacdo oo san reer kaleba wax tarin yey ku haboonan lahayd laakiin mid raba inaad adigu dabka ku jirto isaguna uu dusha ka daawado weeyaan tusaale ahaan hadduu soomaali dhaba yahay fiiri qofka soomaaliga ah ee doonaya dalkan iyo dadkan ila soomaali meesha way wada degan tahay in ay wax noqdaan ama ay halgamaan ama Itoobiya la diraan haddiiba Itoobiya inteedii kale iyo ogaadeen ay dirireen isaguna uu soomaali yahay ogaadeenka iyo Itoobiya keexiga ka soomaaliga yani ma in khayaali laysaga sheekeeyo ma aha waa qof doonaya adiga inaad dabka ku jirto isna uu dusha ka daawado oo aan yani rebin adiga noloshaada iyo jiritaankaaga aan rebin hadduu soomaalinimo kugu damqanayo bal Itoobiya oo ahmaara ah iyo ogaadeen qofka soomaaliga ayaa xiga yani qofka intaa kaliya ku filan haddii kii ku xigay laga itaal roonaaday ama cadowgaagii iyo walaalka oo aad xoogaa xurgufu idin dhaxaysa ay isqabtaan keeddu hiilinaysaa macadowgii baad u hiilinaysaa labadiinnu aad isku midka u ahaydeen mise ugu yaraan farahad ka qaadaysaa dhexdhexaad baad ka noqonaysaa soomaalidu dhexdhexaad kamayna noqonin eeg ka kule magac reer wey waa kii bishaaro wacdi soo dhiibay waa kii gabdhaha umulaha a soo maaragtay qaadayey waa kii amaahda yacni rasaas amaaha ku bedelanayey wiilasha xamaaliyiinta ah ayaa waxau rabaa inuu ku dhaho oo uu ku yidhaahdo wallaahi haddii magaca laga bedeli lahaa waan soo geli lahayn laakiin magacana magaca reer ah oo magaca reerkaaga intaad qaadato axmaare ma tuulada reerkiina maa difaacatir oo ka dagaalanti waa khayaali wey taasna anigu yacni habnugeylka noocaasa iyo jileeca noocaasna waan necbahay yacni in loo joojiyo qofka noocaas tuuladaleeyahay ninna yacni lagu sasabi maayo dalkaaga kaalay ama difaaco ama xorayso muhimaddu waa intaa deegaanka soomaalida waa la wada degan yahay haddii hadhow ilaahay intuu ku xoreeyo gacmaha oon la tagto soomaali ma qabaan ugu in la kala cunsurideeyo laakiin waxaan qabaa in markaas soomaali intay isu timaado ay iyadu danaheeda ka tashato waayo dhibka lama wadaago laakiin dheefta waa la wadaagaa aragtida noocaasaan aaminsanahay kuwa marka maanta axmaare ii dhiibayey ama shalay tikire ii dhiibayey ama maanta jecel inaan dabka ku daato markii dalka la xoreeyo waa soo dhoweynaynaa inta kalena halkooda ha joogaan laakiin dhaliishooda iyo maxaan ku idhaahdaa to hadal xumadooda midna lama dhegaysanayo soomaaliduna marka aad waxoogaa yaro maaragtay wanaaga iyo soomaalinimo aad muujiso markaasi edab darro iyo waxay kuula imaanay wax aan meeshaba oolin oo aan looba baahnayn oo aan maaragtay ku habboonayn marka ninkii dagaalamaya ee onlef ku dhaliilaya inay reebta ayar tuulada reerkiina xorayso oo ka dagaala waa sax wey horta barnaamijka dadka inaan u sheegnaan doonno mar kale barnaamijkan waa barnaamij runta ceyriin toddobaadkiiba mar baan soo wadagali doonaa aniga jaamac oo aan dowladda Itoobiya iyo deegaanka iyo ta soomaaliya waxa jira aan falanqayn doonaa tan iyo wixii toddobaadka dhacay nala quman runta qeyriin waxaan kusoo gabagabeynaa jaamaco waxaan soo wadnaa sabtida waxaan wareysan doonaa labadii oday baan mar kale isku keeni doonaa markan waxaan ka bilaabi doonaa 84 markay ururka sameeyeen ilaa iyo 2018 baan ku ekeysiinaynaa waxaad ka dhawaajisay caruurtii lasoo dhiibayay dumarkii la qabanayay la kufsanayay waxaad ka dhawaajisay dowladihii soomaaliya ee wax soo gudbinay waxaad ka jira oo kaleeto halgamayaal qaali ah oo ku dhintay dagaaladii waxaa ka mid ah qalbi dhagax oo lasoo xiray Bashiir Maqtal soo toddobaad meelaha kuugu daran is leedahay odayaasha waa inaan maalintaas ku gujeerno oo aan wax looga baahin laga soo saaray iyada oonan silta jabaadana la fashilinaynin waa maxay waa sax weyaan in maaragtay meel fiican yacni qodobo macquula oo dadka qofba meel uu la joogo in horta muhimadda yacni waxay tahay dad doodani inay noqoto dood wax soo kordhisa isu soo jiida saaxiibadii kale irdhoobay anigu hadda hebel iyo hebel dhihi mahayo laakiin si guud yacni kolba dadkii shaydaan baa u kala sheekeynaya jin iyo waxaan la aqoonin baa maxaanku ayaa dhex orday qaarkood waxaa layidhi waxaa gaadhay lacagtii jigjigaa gaadhay baa layidhi oo jigjigana lacagteedu waa lacag inkaaran oo maaragtay to aan inaba caadi ahayn marka waxay dooniba ha noqoto saaxiibadaas in si maaragtay to ku habboon
iyadoo oo aan maaragtay tolo isku gujeeyayne sida ku haboon ee maaragtay in la isugu soo jiido yaan horta anigu ku tali laha waayo dadkani meel kale tagi maayaan dadkani waa isku mid Soomaaliye ku hadda aan canaananayay yani Nasir Cabdi oo wuxuu yani onlif ogaadeen kaliya ma aha waa dadku way og yihiin laakiin waxaan ka hadlaynay waxa weeyaan kuwa ka dhigta cudurdaarkan ka hadlaya anigu isfahamku waa shay qaali wey kuwa cudurdaarka ka dhigta maxaa onlif waa reer marka reerkii iyo Itoobiya diray oo haddii reerkii laga adkaado adiga ma lagu deynaya teeda kale reerku miyuusan xaq kugu lahayn cadowgiina soo jireenka inaad uga heliso muhiimadda meesha aan ka hadlayo waa taas ee ma aha yacni inaan leeyahay onlif baa reer anigu onlif waxay tahay waana qaanaa oo xoogaa waa ka yar fahmaya marka axmed yaasin oo saaxib waxa weeye muhiimaddu barnaamijku waa inuu runta horta qaraad ahaadaa haddana mar walba waa inuu ku dadaalaa isu aruurinta dadka iyo isu keenida dhan walba oo markaa laga hadlayo tusaale ahaan haddii yacni laga hadlayo maaday oo kale iyo laysu keeno riyaale xaamud soo muun ahayn horta aduu horta ma garabkaas aada garab riyaal miya ahayd mise garab kee ahayd waxaa lagu eedeeyaa maaday baa lagu eedeeyaa ninkaas anigu adigu taageersanaa raacdaa garan weyday sidaydoo kale maya dhan walba waan nahay ku socdyani labadaa oday oo kale isu keentay marka labada oday oo kale yani in xoogaa mar walba ay noqoto waxoodu isu soo jiidid oo yani waa si guud markaan fiirinay marka barnaamijku inuu ahaado barnaamij aan waxna dhaafin waxna dhimin barnaamijku inuu noqdo barnaamij kulul oo dhab ah oo si adag yani loo maaragtaa loo doodo waayo wax la dooxo oo lagu dawoobo hadal baa jiraa leeyahay haddaan si dhab a loo wada hadlin haddaan runta laysu sheegin haddaan laysu garaabin wax soconaya male waxaan leeyahay marka anuu weliba soo qabsanaya soo hadal ku soo hadal qabsanaya maxamed ismaaciil cumar aabihii halgankan o n l f iyo kii ka horreeyey ee w s l f iyo maca nasrullaahin yacni maxamed ismaaciil cumar aniga waa qofka keliya ee aan caqiida ahaan aaminsanahay inuu yahay qofka mar walba xaqa ku taagan wax badan marka la fiiriyo mayal adayga go'aan qaadashada sida waxani ay dhab uga yihiin sida marna aanu gorgortan uga gelaynin sida uu diyaarka ugu yahay in uu u dhinto weliba isaga oo da'daa jooga aynu ogeyn boqolaal ama kumanaan kilomitr isaga iyo maxamed cumar cismaan inay lugaynayeen anagoo anagu baashaalayna marka yacni dadka noocaasa oo qiimaha gaarka aleh haddana waxaan ka rabaa inay isu tanaasulaan oo kala gar qaataan maalinkii dhoweyta xoogaa kala gar qaadashadu way ku yaray kala gar qaadashadu way ku yaray inay kala gar qaataan oo mindi mindi ku taagta wax macnaa ma keenayso eeg waana in la fahmo fartan keligeed saa haddaad aha maantaad waxba kuma qaban kartid xataa cunto kuma cuni kartid laakiin tan haddii lagu lamaaniyo oo la garab geliyo yacni ugu yaraan qofka labada indhoodbaad faraha ka gelin kartaa masankaad faraha ka gelin kartaawax walbay qabanayaan yacni fartan waxaa ka fiican in fartan lagu lamaaniyo si marka faruhu ay macno u yeeshaan waxa lagu heli karaa waa midnimo labada farooda laysgarab geliyaa tusaale kugu filan ogaada marka kala maqnaanshihiina dad bay guushooda tahay idinka is-collaysigiina iyo isniciina dad baa bun ku dubanaya weliba soomaali ah oo soomaali ah oo soomaali ah oo ka fog Itoobiyaanka yacni haddaan hadalka si dhab a loo sheegin waxa weeyaan ma wax macnaa ma keenayo marka waxaan leeyahay cadowga sokeeye iyo cadowga shisheeye labadaba midnimadiina ayaad isku wajihi kartaan waxna kaga qaadan kartaan waxna kaga dhex noqon kartaan yacni cadowga soomaaligu inaad dhimato ma rabo inaad noolaatana ma rabo yacyacoodkaa inaad ku jirtuu rabaa kaasaa kaaga daran cid walba nooca ma disha ma noolaysada la yidhahdo baasha qabandida la yidhahdo maogtay waa dadka waxaa laga keenaa meelahaasaa laga keenaa dadyowgaas ay u baxdo ma cunaan afrikaankaa loo keenaa afrikaanku mana kumana dhinta ma gaajana uma dhintaan waxna uma tarto yacni marka kuwa noocaasa waxay dharagtooda ku jirtaa xoolaha ay kaga ganacsanayaan dhaqaale ay idinkaga samaynayaan waa khilaafka laakiin haddaa midowdaan soomaalidana si wanaagsan baa ula noolaanaysaan
فولحنادينا عيبتينا بني آدمك وأكدد نيسان بركة نوع عدون تام بها هذا ريديس أمر ريديان كسومالي أمر ري وقادم أيها أي أي تهاي إن يدنو هذا كيف كره ولبس سياسيين تروح له إلهي كياب وما دام يسكو كينا أما كده بحه